مانت فرحد اي اهيد انان جارو هيركا وحبرشاد اكاديميكا ماشي وقصر ريسو بروفيسور فول بروفيسور انان كوقاتو انيقو تخصصو قيقو اها وحبرشاد education بروفيسور نمدا وحلوصو مرا دريق دير وقفك مركو وهو الرئيسة إنه بيج ديجا قاتواه صدا عالم كأردن سسم كوكتير كدب علم بارسية ذو قراءة يا وكد الله مددر كدب جامعة أيو علم بارسية ذا قيمين إيسا كدب وحنقون كرا مدشان سنة لح سنة مركي لو قيميو مركو وهو الرئيسة وحكو شقينا يا أسيستنس بروفيسر مركو بيج ديجا صدا وقاتبا مدو أسيستنس آنا يا ماها دكتوراً أهيو بروفيسور هاللي إرادو شقدي صومالي دماغ ندامك يوح برشادة أكاديميكا يوسا خلدمي وحي هورا نقصو خلدمي وإن لصحوهي من يراد أركيسا أنه هاي بروفيسوران هاي صوراً وحا الشهادة أوهيسر وشهادة بروفيسور نمضو وأنا وحقاً كارقف بيه جديقة هاتي وحو كو شقينا يأسوه سلكي أكاديميكا كجرة ووح لقايا وحددك وح برايا أيوحو نقونا يوم بيه جديقة أسيستد بروفيسور مدو هانيا المبارسي وقد وجد بيي مجامعات وجد بيي فربطنا على قيمة يبواق وقري أيام مدة كدي جامعاتي وفري سنة أساسي شهادة أسسه أو إنه نقدو associate professor إنه professor عربي إنه حلو غير هذا أستاذ مشارك إنه نقدو أو professor كوينا إنه وحلا شارك كين جرو أو تخصص قار كمدة المبارسي قار كمدة لقوري كرو isagnu wax ka qori karo iyo soo gaaraya kamana baxayo inuu wax professor ahado wax dhigo qofki iskaga baxa waxna qorin meeshii soo buutagnaanaya hadana muddo kadib waa inuu 5 sano 6 sano u qoraa rasiyo la qiimeeyo iyo buugaag kadib ayuu wax soo gaaraya full professor tan maanta aan halkan ku qaadanay weeye ariga darajadeeda cilmiga ah jaamacadda umada ayaa ka baxay waagi hore ماستر كيغا سغاشن إشانتي بان خرطوم 1995 يعني خرطوم كوكاتي مدو كدب لباكن إيو اللحدي أيان قاتي بيج ديغا وجامعة دم مدرمان ليرا هذا كقاتي فاكالتي إجيكيشن انتا سوحان كشقينا هاي وحبار شادة دالك مران إسكولة كاها معلن مران مركا كدب جامعة دو وحي جامعة دو فرمي جامعة دو مقدشو أقوه ريسي iyo jaamacada farabadan ayaan waxaan ka ahaa macallin muddo kadib 2016kii ayaan qaatay mar hadii aan assistant ahaa 2016 BG-ga qaatay ilaa 2016kii ilmi baarisada aan qoray oo la qiimeeyay darted ayaan 2016kii waxaan ku qaatay associate professor shahaado ayaa jaamacad siisay associate wa shahaado muddo hadda 2016kii ilaa maanta waxaan ku soo jiray iyaduna safarkii kale ee dheera ee artikaladeedu waxa laga akhristaa Google Scholar-ka qofkii gala inta artikala farabadan oo waxbarashada Soomaaliya ka qoray oo reference u noqday arday farabadan oo master ka diyaarinaysey goob farabadan oo Malaysia, Pakistan meel ka soo joogan way ila soo hadli jireen waxay dhigeen professor artikaladaas ayaan ka faa'iidnay ee master keen aan citation keen iyo wax dalka laga qoray haajir mar hadii data iska yaray artikalo farabadan oo qoray iyo buugaag aan alifay kadib maanta waxaan helay shahaadadii full professor ka oo hadda aan halkan xaflad lagu qabtay jaamacadda Muqdisho ay layga gudoonsiyay aadan ugu faraxsanahay muddadaas dheer ee aan waxbarashada u soo shaqeynay waqti aad u farabadan ahaa haddana wali aan ka shaqeynayo maxaa jira arday farabadan baa wali wax u dhigaa ما فريسناي وحان سوبرفايز كريا تيسس اد فربضان هذا الى شان لح تيسس ما يلك للدوان جامعة ذاك للدوان وحان بوست جراجويت دالكا ما يلها قار ايان هذا وحكا نقاه تايم كيغا هو لك لو فربضان واقبتا وحب رشادة مركا ما انتا وحي نو اهيد اني ايو لور صاحب بدايئة انان سوغارني قيمين تاس oo aan helay
ee full professor wixii maanta ka dambeeyay waxana loogu fadhiyaa inaan cilmi baaristii aan dalka inaan horay u wadno gaar ahaan majaalka ama qaybta annaga aan takhasuska ku leeyahay oo ah waxbarashada inaan mushkilad kastoo soo korodha oo waxbarashada dalka ku saabsan aan xuluulkeeda iyo siday u dhacday si scientific ah ama si academic ah aan u qoro oo aan u raaco hababka methodologyga ama jidadka loo maro waxbarashada academiga ah iyo sida loo soo xigto loo citate gareeyo sida statistically loo analysis gareeyo kadibna natiijada lagu soo saaro si hay-adaha go-aan gaarista ama decision makerska ay markaas ay go-aan ugu gaaraan waxyaabaha dalka ka dhacay ee mushkiladaha ah waxaa ka mid ahaa marba waxaa dhacay ardayda dugsiyada sare ee gobolka Banaadir imtixaanka la yiri dad fara badan baa ku dhacay mushkiladaas markiiba dadka aqoon-yahanka waxaa la rabaa inay cilmi baaris ka sameeyaan oo mushkiladda keentay ardaydaas inay dhacaan si cilmi ah usoo gudbiyaan ee aan ahayn in social media laga yiraahdo waxay isticmaaleen taabu ama waxay isma nin meel iska fadhiya yani oonan wax cilmi baaris ha sameyn adduunyadu institutionada ayaa wax kasta oo si problema dalka ka jira ayagaa taxliilinaya dadkaas professorada ama academicianka ah academiga ah oo jaamacadaha ayaa marka waa in la dacmiyaa oo dalka u helaa jaamacadaha in miisaaniyad la siiyo oo cilmi baaris lagu xoojiyo kama faa'iidaysano xataa dalalka aanu organizationada aan ku jirno lacagaha ay cilmi baarisa ku bixiyaan mar haddii jaamacado dalka ka jiraan jaamacad kasta lacag boqol kun oo keliya haddii lagu bilaabo inay cilmi baarisyo ku soo samayso wax weyn buu dalka u yahay laakiin waa si academica oon ahayn si la qiimeyn karo oo cilmi ku dhisan in loo qoro waxay marka aad aan ugu faraxsanahay ana fakhuur yani maanta inaan halkan goobjoog ka ahaado ilaahay aan ugu mahad celinayaa waxaan dalkayga u rajaynayaa inuu meel fiican gaaro dalka inuu dalkeeni ka baxo habacsanaanta iyo sharci darada iyo sharcigii oo aanan fulaynin oo dadku qalbigooda ilaahay burcad isu mariyo dadka soomaaliyeed muslimiin waaye kalsoonidii inuu ilaahay ku soo celiyo dadka siday isugu kalsoonaan jireen inaysan isbarbar cararinoo isdulminin wax kala boobin oo qof waliba salaada uu tukanaayo inay ilaahay uu ka aqbalo inuu ku dadaalo oo wixii ilaahay u qoray risqi aana wuu helayaa waxaa jira ilaahay baa qur-aanku wuxuu ku yidhi wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna risqigaaga ilaahay baa halkaas ku qoray si khalada waxyaabo fara badan ugu soo noqnoqday dalka ilaahay hor meel fiican ha gaarsiiyo dadka wax la baraayo iska soo baxay jaamacaadka iskuulaadka waa in jiilaalka soo socda in markaa insha allahu lagu tababaro laguna barbaariyo si xaq ah dalkan inay meel fiican u gaarsiiyaan isagoo xalaal ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1-1 4